Assalamu alaykum adban salaam iyo dhammaan timbo wana katuna wallahi ku soo dhawaada channelkayga aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba salaanta salaan ku qalsan marka aad soo gashaan channelka sida caado ino ahayd ba ina subscribe sartaan oo aan idin ilaawin like na aad sartaan oo aan idin ilaawin jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin si aw ogaataan barnaamijyada aan soo gelin doono insha Allah hadii Ilaahay raado oo aan u quwadeysano oo aan u xoogaysano dhammaan timba aad iyo baan soo dhawaanayaa soo dhawaadaan Ilaahay markasta imi waad joogtaan ba farxad fara badan baan idin rajaynayaa iyo caafimaad in aad ku wartaan meel kasta iyo mar walba oo aad kaga sugantihiin dunidan ballaartay dacaladeeda waana ku tunayna Ilaahay bye. Abbas, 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 Abb
noqday markaa gudiga ee gargaarka ah waaniga iyo xaalad hayaa kana waxa fadhidahaana nadiif ee soo waaniga iyo waxaad arkaysaa walaalada oo garabka gartay qofii waxa ku dhacay telefoon ku soo hadashay ama imin kuma ila fadhida qofale uu ku sheegay hadii uu waxa hadda ku farxay ani waxa sadii hore ku baan xariira laakiin tan caan way igoo ohiso waxa iga ohiyay walaal ay gaanta garabkayga taagay sida ay ku jiraa walaalnimada ee nimada jaalnimada wax kasta ay maantii u qayaan dii oo ay taagay indhi ayay aaska horey waxaan u dhigi jiray horey waxaan dhigi jiray waxaan gaarayaan dubu xamarina waxaan arkay tii soo la tahay mare aad aqoonta u lahayd u gudbiseen kuwa xanuunka idin badana waa kuwa aan xirfadiina ku meelmarayay waxaad ula xasuusinaysaa haddii la yidhaahdo waa dhab inaan xasuusanno markaan dadka xasuusino ayaan casisna dalban karna waa dhacdo ah aad iyo aad u xanuun badnay ilaahay ba waxaan ka rajaynaynaa inaysan dib noogu soo laaban inay nooga dhammaato halkan xafladaha dambo aan dhiganaynaana ay tahay alla inaan cafi weydiisano hadi walaalahayna cafiye walaalyaal mana cafiseen aad iyo aad waad mahadsantihin waad mahadsantihin waad mahadsantihin ilaahow cafimaanka dalbanay dhammaan anoo agtaa haddaan hortaaganahay iyo intaan mas-uuliyaddooda hayo anoo aftooda ku hadlaya rabbi ow nacas